Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada daawada waxa la yiraahdaa wash mouth wash, tan ilkaha bololka ah ama ilkaha xanuunaya daawo u tahay. Wallahi ma sha Allah, wa aad ba u jarribay ana dad badan baa siiyay. Tan waxaa sameeya kambani oo Nairobi ku yaalo, laakiin garantii waa qofku marka saa ugu shubto goosa xanuunaya ama ilkaha xanuunaya isla markii laga fuqayo biidnillaah. Ana wax walba sidiisan ku sheegaa mugta. Waa kambani Nairobi sameeya oo Kenya, laakiin tayo badan bay leedahay. Xanuunka ilkaha marka ku xanuunaya dhibacad ku siiso, saasay u geliye. Hal mar bay ka dhameyne xanuunka. 10 daqiiqo qofka caadi way kula sheekeynaya. Markii hore wuu cabaadi jiray, marka tan insha allah Nairobi dhan aad ka heli kartaan, khaasatan halkan wuxuu ku hayaa Abu Qudama. Marka subscribe dhahay insha allah ama la soo xariira Abu Qudab Jannaal insha allah. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.